madaxda dalalka ku yaala bariga qaarada Afrika ayaa si buuxda u taageeray siyaasiga caanka reer Kenya Raila Odinga loo doorto gudoomiyaha midowga Afrika marka la gaaro doorashada gudoomiyaha midowga Afrika ee muddeysan bisha February ee sanadka soo socda ee 2025 inay dhacdo munaasabad maanta lagu qabtay qasriga madaxtooyada Kenya ee ku yaala magaalada Nairobi ayay dawladda Kenya si rasmi ah ugu shaacisay Raila Odinga oo musharaxooda yahay waxana munaasabadaas ka qayb galay madaxweynayaal iyo hoggaamiyeyaal sarsare oo ka socda dalalka bariga Afrika iyo wadamo kale oo qaarada kuwaas oo dhamaantood halkaas ka jeediyay hadalada iyo khudbadaha ay ku muujiyeen sida ay u taageersan yihiin in Raila Odinga uu noqdo gudoomiyaha cusub ee midowga Afrika maadaama uu yahay siyaasi rugcadaaya oo wax badan ka qaban kara xaaladaha iyo colaadaha kala duwan ee ka taagan meelo badan oo Afrika tartanka gudoomiyanimada ururka midowga Afrika waxaa bilowga sanadka soo socda 2025 ku loolami doona afar musharax oo ka kala socda afar wadan oo ku yaala bariga qaarada Afrika kuwaasi oo kala siyaasiga Raila Odinga oo ka socda Kenya wasiirka arrimaha dabadda ee Djibouti Maxamed Cali Yuusuf iyo laba musharax oo kale oo ka kala socda dalalka Mauritius iyo Madagascar waxaana tartankaasi ka baxay dalalka Seychelles iyo Soomaaliya oo hore u sheegay inay u sharaxay yihiin iyadoo ay xusuud mudan tahay in kulanka madaxda bariga Afrika ay maanta ku taageeran siyaasiga Raila Odinga oo ka maqnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadaasi lagu marti qaaday sida uu maanta sheegay madaxweynaha Kenya balse waxa uu xusay inuu ka cudur daartay inuu yimaado munaasabadaasi siyaasigan hore xilka ra'iisul wasaarenimo uga soo qabtay dalka Kenya Raila Odinga ayaa ka mid ah siyaasiinta reer Kenya ee sida weyn u taageera qadiyada madaxbanaanida Soomaaliland isagoo munaasabada badan hore uga sheegay inuu u ololeynayo ictiraafka Soomaaliland Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121